بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحن سلامي يا قودهان شنت الصوماليات ميل كستوي كسوغي هندا فهد ندا وحمد الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحندوني يا مانتا إن كهل موضوع كصابسا حنون مدوين كي يقدم بي كسو بدين اي ديجا ندا الصومالي دا وحنون تتك الصوماليات أنا أقوم بدنو لهين فكر بدن أنا كهيسن لكن مدوين كي يقدم بي لغا اركاي ديجا ندا الصومالي دا وحنون كصومالي دا ايو بحسي كدوديها لكن ما قيس أصل كاي أوي هاي تشيكانغونيا فيروس ما أنتوا حندوني حنون كاينا الموضوع حنون قاد سؤال وقال له إن أنت موضوع جديد سعين كتشنو وحين يجي دونا سديد قطب ومهمة سديد دا قطب وسديد دا قطب إيدتك الصوماليات ما أنت السويدين يان وحي هاي وجهرين قطب كجهرين يجي دونا وحي هاي وام حي حنون كن كذوديه كو وقلب كوجه رئي موضوعنا إنك كهل لنا قلب كل واحد موضوعنا إنك تهون دونا وحوي إبرد مالك كهان أما في الغصنان تحنونك ديجان ديجان هذا الصومالي ده مركل ليه جايو مالها وجو بدي حنونكني قلب قصد حدا إنه يجد دونا وحوي ريسك جروب إيد حنونكن هلس وكشرت أما ونقول أي إنه يجد دونا قلب كافراد إنه يجد دونا وترانسميشن كا أما فافيد حنونك حنونكن محافا في نايا حنون كن سدوفا فيا قلب كشناد أي نويق دونا وحنا قنا يا incubation period حنون كجقف كشركة بلادن كامر كصقلا وقت انتلق أي كقادن يسا إنه موجي على مديه سوقه الرجال قلب كل حد أي نويق دونا وكنيل كال manifestation أما على مذاها قف كان وموجينا يو مرك حنون كشركة سو صقلا قلب كسديدات قلب كتدوات دونو كيدا prevention كورتيجيد حنونكا حنون كان كدوديها سالو كورتيكرا قلب كسديدات يقدم بيانو كهل دونا وحي هاي تريتمنت داوينتي حنون كان محل قد داوين كرا هدي أنا ما تقلب كي جهري أنا تابتها وام حي كدوديه كدوديه هو حنون إنفكشنا كاسو وكانو فيروس كلوي قانو تشيكنغونيا فيروس حنون كان مركي جهري سيدوني دو حلواركي ودك تزانيا aya lagu arkay taariikhdu markay ahayd 1912kii wa halka magacuna ka yimi ee looga bixiyay chikungunya chikungunya magaciisu wuxuu noqonaya qofka oo uruuqihiisa ay isku soo laabmaan tii 2000 xanuunkan waxa lagu arkay magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya ayaa lagu arkay wixii inta ka dambeeyay xanuunkan maalin maalin ka dambeysa wadanka ama deegaanada Soomaalida uu ku soo fidaayay حنونكني وح صوابي كرا إنه ينقدر حقله حوله إنه مالين تاعي نقصنا إنه سد قفكي إنه شقيه قفكي إنه وحبرته أيو حنونكني كور يستاجي حنونكني سد أكله وح صوابي كرا لمشه وقفكي بلادن كار لمشه أيو كينيا سد عاديا إنه نقانه شرك قفكي بلادن كار الله هنا أبوري وحوسمي وح لا يقان إنسان مس أمر دعانه دعانا ذا شركنا شقده وحي تاعي إنه يددشيان فالجلاد الكيميكالات ee jirkeena gudhiisa ka dhacaaya ay shaqadoodu tahay inay dijiyaan insaymiskaas ama dheecanadaas waxay ku shaqeeyaan temperature dhaxdhaxaada ay ku shaqeeyaan temperature ka ama heerkulkaas wuxuu noqonayaa 40 wixii dhaafsiisan insaymiska ama dheecanadaas waxa ku dhacaaya denaturation ama foam code iyo muqaal code ayaa isbedelaya foam code iyo muqaal code haddii isbedelana waxa imanaysa in shaqadoodu inay isbedesho hadaba حنونكن كدودي وحلي هي علامات داسوا حمد آدو درن حمد مرق قارو حجاريسة أفرتن دقري سلسيس بجاريسة قفكا هذا وافرتن كدقري سلسيس وجارا يحمد يسو أما جاريس وحمد يسو وحو قلافنا يا أو تشوتشنا يا شقدي إنسان مسكو أيوه هي نشركينا تاسنا وحن قنسا إن قفكاسي أو تشوتشيو تشركيسو فالجلادي كيميكالات يقولها تشركيسة كسعودي hadii falgaladaasi ay istaagaan jirkeena waxa ku dhacaaya dhimasho ayaa ku imanaysa isla markaana xanuunki saas u dhimashadu ku keeni kara en qodob kale waxaan doonayaa inuu ka hadlo wuxuu yahay epidemiologic xanuunkan meelaha u badan ee lagu arkay Soomaaliya markii ugu horeysay waxaan soo sheegay isaan hore u soo xusay
in xanuunka markii ugu horreysay lagu arkay magaalada muqdisho waxaa lagu arkay xanuunkan oo ku soo fiday magaalada baydhaba magaalada kismaayo magaalada boosaaso waqti xaadirkan iminka la jooga xanuunkan wuxuu ka dilaacay magaalada burco oo dad badan xanuunkan u soo dhaceen haddii aan eego risk group cidda xanuunkan halis ugu jirta ama xanuunkan u nugul waa iyo bulshada qaybaha bulshada kala duwan xanuunkan yaa u nugul xanuunka waxaa u nugul dadka dhiikarka qaba dadka macaanka qaba dadka da'da iyo caruurta yaryarba xanuunkan u nugul sidoo kale xanuunka waxaa u nugul dadka difaaca jirkooda hooseeyo ee u liito difaaca jirkeena waynu naqaanaa shaqadu inoo qabto waxay tahay shaqadiisu inay naga difaaco xanuunada qodobka kaa i raaca wuxuu yahay transmission faafidda xanuunka xanuunkii maxaa faafinaya waa su-aal isweydiin mudan xanuunka waxaa faafinaya nooc ka mida kaneecada ayaa faafinaysa kaneecadii xanuunkii waxay ka soo qaadaysaa qof waxaanay u geynaysaa qof kale tusaale ahaan waxay ka soo qaadaysaa qofkii xanuunka qabay oo xanuunkii waxay ku midaysaa qof aan xanuunkii qabin haba yaraatee sidaana xanuunku ku faafayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa ama bugaagta caafimaadka ku qoran in xanuunkaa jikangunyaha ama kuduudiyuhu ku faafo marka qof xanuunkii la darla dhiig laga soo shubo oo lagu shubo qof aan xanuunkii qabin sidaa xanuunku ku faafayaa sidoo kale xanuunku wuxuu ku faafi karaa in xubin sida kelli oo kale ama beerkoo kale qof laga soo qaado ama laga soo saaro oo lagu deeqo qof kale sidaa xanuunkii uu ku faafayaa siyaabahaasi waa siyaabaha xanuunku uu ku faafi karo qodobka shanaad aynu eegi doonnaa waa incubation period muddo intee leeg ayay ku qaadanaysaa xanuunkii markuu jirkaaga soo galo inuu ku muujiyo calaamadihiisa ugu horreeya xanuunkan waxaa la sheegaa in calaamadihiisa uu ku muujiyo muddo 3 ilaa 7 maalmood ah qodobka ay raacaya wuxuu yahay ee lixaad clinical manifestation sign and symptom xanuunkani muxuu calaamadee leeyahay xanuunkani wuxuu calaamade leeyahay calaamado doora calaamadihiisa waxaa ka mid a ugu caansan high fever xumad aada u daran oo marmarka qaar gaadhaysa 40°C 2 xanuunkani sidoo kale wuxuu calaamad soo muujiyaa joint pain qofka oo isgoysyada ama kala goysyadu ay xidhmaan oo ay xanuun badan ka dareemo qodobka saddexaad muscle pain qofka oo muruqyadiisu ay xanuun aada uu ka dareemo islamarkaana qofkii aanu socon karaynin qodobka saddexaad ee xanuunkan calaamaduhu soo muujiyo ka midka ahay waxa weeye haadhig madax xanuun qofka oo indhuu casaadaan waxyaabahaasi ayaa ka mid a qofka kuduudiyuhu ku dhaco badanaaba waa qof aan kici karaynin socon karaynin istaagi karaynin waxaa gaba shaqadii jidhku uu hayay xagga socodka qofkaasi way ku yaraataa waxay noqonaysaa markaa qofkii in suuligii loo qaado qofka meelihii muhiimka ahaa loo qaado qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka calaamadaha ka hadlayay qodobka inoo raacaya wuxuu yahay prevention ka hortagga waa qodobka aan aaminsanahay inuu yahay qodobka ugu muhiimsan ee xanuunka aynu markaynu ka hadlayna xanuunka kuduudiyaha saynu hore u soo xusnay xanuunkan kuduudiyu wuxuu yahay viral disease waa xanuunada fayrasku keeno sidaa wada dhigateen ama wada taqaanaan xanuunada fayrasku keeno haba yaraatee wax daaweyna ma laha laakiin wuxuu leeyihiin ka hortag wanaagsan xanuunkan haddaba kuduudiyaha saynu usoo horeba usoo xusnay waxaa faafinaya kaneeco saynu uga hortegi karnaa haddaba waxaynu uga hortegi karnaa innagoo kaneecadii bir iskaga qabana ama kaneecadii u diidna jidhkeenna inay qaninto oo kaneecada haddaba sii jidhkeenna ugu diidi karnaa inay qaninto siyaabo fara badan baynu kanacada uga hortegirnaa oo aad taqaanaan kow guryaheenna meelaha biyuhu fadhiistaan in aynu ka qalajino ama ka nadiifno meelaha biyaha aynu ku shubanno sida foostooyinka taangiyada inaynu ka nadiifno waxyaabaha ka dareera ee biyaha isla markaana aynu furu samayno oo aanay iska balaqnaan waxaynu kaga hortegi karnaa kanacada in aynu isticmaalno mosquito netis shandarawooyinkaas oo ah kuwo daaweysan qodobka ay raacayaa wuxuu yahay aynu kaga hortegi karnaa kaneecada innagoo isticmaala insecticides dawada cayayaanka laysa
sida beef buff to kale inaanu isticmaalo waxaanu ka hortagi karnaa xanuunka sidoo kale kanicada waxaanu ka hortagi karnaa innaga oo marsanaa kimikaal lagu talagalay in kanicadu qofku markuu marsado aanay kanicadu u iman ama soo gaadhin qodobka ugu dambeeya ayaan ka hadlayaa waa treatment daaweyntii sidaa loo daaweyn karaa qofka kududiyuu ku dhacay sayn hore u soo sheegnay xanuunada viral diseaseska ama xanuunada virusku keeno haba yaraatee wax daaweyna ma laha laakiin qofka lagu eegi maayo ee waxaa la siinayaa support taageera la siinayaa waxaa qofkii la siinayaa nasasho badan sida haddii uu hawl qaban jiray hadduu wax baran jiray oo kale inuu ka nasto oo guriga jiifo qofka inuu kaarjabin xumadjabin liqo oo kaarjabintaa iyo xumadjabintaasi waxay ka caawinaysaa in xumadii darnayd ay hoos jirkiisa uga dhacdo asxaabta sharafta badan intaa waxaynu uga eeg warbixintii ku saabsanayd xanuunka kuduudyaha waxaan u malaynayaa iminka inaad ka faa'iiday oo xog badan aad ka haysa xanuunka kuduudyaha la wadaag asxaabtaada asalaamu calaykum waraxmatullaah